wararka naga soo gaaraya xeebaha bari ee puntiland ayaa ku warramaya in mar kale koox burcadbadeed soomaali ah ay qaadeen weerar cusub oo ay kusoo afduubteen markab labaad xilli uu maraya meel u dhow xeebaha degmada ayl ee maamulka puntiland ha yeeshee warbixin kasoo baxday hay-adda lasocodka ganacsiga badaha ee dalka britain ayaa lagu xaqiijiyey weerarkan <simitation> oo dhacay jimcihii shalay kaas oo lagu afduubtay <simitation> markab yar hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in koox xubeysan oo burcadbadeed ahi ay markabkaasi oo ahaa mid ganacsi ay ku qabteen xeebaha puntiland balse ay haatan wadaan baaritaano dheeraada sidoo kale waxa hay ay hay-addu sheegtay inay la hadashay mas-uuliyiinta shirkadda iskale markabkaasi oo u xaqiijiyey inuu u gacangalay koox burcadbadeed soomaali ah tani ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo in burcadbadeeda soomaalida ay mar kale dib usoo labakacleeyaan kadib muddo ay ka caaganaayeen xeebaha soomaaliya balse weerarkan ayaa waxaa ka horeeyay mid kale oo laba toddobaad ka hor ka dhacay badda gacanka cadmeed kaas oo lagu soo afduubtay markab weyn oo lala aaday xeebaha soomaaliya gaar ahaan deegaanada xeebaha bariga maamulka puntlan markabkaas ayaa lagu magacaabaa ruin waxaana laga leeyahay dalka bulgeriya balse waxa uu ku socdaalayay calanka maalta isagoo kusii jeeday dhanka soomaaliya wararka ayaa sheegaya in haatan markabkaasi uu ku sugan yahay deegaanka durdura oo qiyaastii laba boqol iyo konton kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada boosaaso ee gobolka bari halkaas oo uu baroosinka dhigtay kadib markii uu joojiyey socdaalkii uu dhowrkii cishe ee la soo dhaafay uu sameynayay dhanka kale ciidamada badda ee ururka midooda yurub ayaa dhankooda wada dadaalo dheeraada oo ku aadan weerarada burcadbadeedda soomaalida si looga hortago afduubkan ayaa noqonaya kii ugu horreeya ee ka dhaca xeebaha soomaaliya ku dhawaad toban sano taas oo kasoo bilaabanaysa sanadkii oo laga adkaaday burcadbadeedda caqr maamed c a maaaaamqiso lacag ugu dir <ůd> saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha <V> u dir hana lagaaga soo <Ö> diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari nolohaada dhaaale premier wle